dadka inay hadlaan Soomaaliya lama ogola madaxweynaha Soomaaliya waa dambi buu yiri cidii wax ka sheegta dawladda walaalba qadka ku jira istuuriyaad ku jirta telefoonka dad u dhawdahay maxaa ku dari lahayd maalin eedan ingiriis salaama alayka wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh ka salaami salaam boqol iyo tumay afarta adii awlaada allah siin barakeeyo wallahi waa ka sheega si dhegan sidaay midaadi sheega si dhegan sidaay war budland inta ku hadalad in dhegan sidaay ana wadanka soomaali marooga banaanka jara dhegan sidaay af gooy walay ka dhii dhegani laakin ana stamp my et an ku jirhiday lafta garan halahan xamar wali usaka suubi ay yahay et an ku ololo umaadi oo dhan madi aad sheegasta bay dhowyaha gari ertiina ka farahi laakin ilaahay la haysata mani weela hadal oo tah oo arikan una ka taageeraani haddana qalbi jibii qalbigaana kii hanoolaye allah ka dhaka meelbana noo haysada kii difay alla ka dhaka lafta gareen eeda aan taageersanayni injeelayni laakiin guruubka kana una wadankan una ka noolna roogna eeda qalbiga dhiin ku jibii heraabta kooy bayd oo yahay dali madii oo ka ku dhignina walaalow ma aanu eeda inta faraha dhayay walil kooy i walil ka warab oo ay dheegdeen oo lana qair badan ka in rajee allah ka barakaay adii suube eeda siin ka kalsoonna taba wiliga ardoonida ma noo dhiin laakiin ku jirni lafta gira haddii hamarteeday xafin sheekh mahmuud layba babaal fadheedo galay artigii kismaanyo hukumaayha ku tabay haanay bundaleen roogan diideen usuwali meela fadhiisiyay eedanku qalbahu maani heraabtan hoo bay dhowaha galay mase shalay ha galay masalay ha galayna argan sadoona jeelna hoobo weday ilaahay garabku aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada soomaaliyeed ee maarkaysay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo maarkaysay macnihii warka si fiican bay u dhigatay dareenkeeday nala wadaagtay ama dareenkooda dad fara badan baan ku joognaa bay dhahday telefoonka dad u dhowdahay halo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maalin aad iyo dhegeysaalsalaam kadib lafta gara madaxweynaha dib dib garanta baydhowa ba kanaga aan wayba talaahaanta wayba jeedi lahayay oo kala talay lahayay dawlad halqabeed waa ka xumahay walaalka isaga ma arkayse macnii qadka ayaa ku dhagay hadduu qadka ku dhagayna waa kasii socon doonaa biidni lahay baari safkan ku wadi doonaa biidni lahay baari walaalbaa ma arkayse macnii safka hadda ku xaq leh waa soo dhaweyn doonaa insha allahu tacaala studio warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijka walaalkaas hadii la waayay Mareykanka ayaa hadda ku xaq leh sidaan arkaayo wicitaanada markaysay walaalayaal meel walba adduunyada ka joogtaan siyaasadda way kulushahay annagana weerarku nagu badan yahay soo dhow waadawahay hadal waxa ka bilaabayaa arinta haynta misal baa ii bilaabay samse kuma bilaabay laakiin dhaqdhaqaaqaaga badan I don't know why waa my phone case most likely hadda tan sabu yah mar dambe inuu noqdo mar rabo dhaqdhaqaaqaas sug markaa fadhiiste and hadda wase okay waxa ka bilaabayaa arintii programki hore uga hadashay xasan iyo shirkadahu keenayo wadanka oo u leeyahay mashruucya la sameynaya arintaas baa waxa rabaa inaa Soomaali aad ka aad uga digniin uga siiyo waxaana kaloo rabaa wax garadkana inaa isla arintaas waxa uga siiyo xoogaa yar baa ka taabanaya aniga xisaabiye miihi oo xisaabta kala bartay sidaa dheerna miihi laakiinse xoogaa yar baa nii taabanaya markii adiga hadda ilmahaada aadan maanta cunno u haysan
أنا قال لعجة يقدر ينستد إن عنو سوق دتيد لعجة هذا كسينا يا إلما هذا عنو عارف ما له سوق هذا لكن أنا كم هذا هيو لعجة توا يقدر ينسني سا عنا ذا أنا عنا قشنا كسينا يا مكدانوس يا عنا سكر له تو إلما هذا عارف ما ده ركوري ذي سا حسن لعجة كانوا كان يو أو لا هي ودن كله جدنا يا ولعجة ششاي وكان يا IMF تلقى كان يو ودن كان واحد سيا إسلا شركة ده هذا ششاي ياشا أو قلبات كله كاني مع على شقالة ياشو ذا قلبات كي كان سنيا هل قف الصومالي ولا حق هذا يا أو شين كاسو سوق اللي يمتشرو وحال ولا يا هلا بقولوا بليون دولار ودين على وسينا يا إسلا لو دي بقولوا بليون دولار أكاونت كده كله لا وانا يا واقرا تم بيلات هاي بوق واحد جرا ليرا هذا confession of economic hitman aan bugaasi waxyaalo badan buu ka hadlaa oo wuxuu ka hadlaa maxay ahayd sida waxyaalahaano kale wadamo badan loogu sameeyay oo wuxuu ka hadlaya Bolivia oo kale waxaanu kale markii lagu sameeyay deynta iska gudu waayeen in shirkada Mareykan la yiraahdo biyaha cabtiin oo wadanka waa in ay ka ku wareejisin balka waran maanta inta markii deyn saas lagu galiyo waxaana saan u sameeyaan wadamada qeyraadka haysta baa waxa rabaan qeyraadkooda inay raqiis ku gurtaan marka deyn bay ku gelinayaan deyntii markii aad gudi weysid baa waxa lagu leeyahay masaas baa aha waxa rabnaa biyihii wadanka inaan nagu soo wareejiso marka biyihii dhulka hoos ku jiray baa saxiixaysa maanta inta inaadan adiga xaq u lahayn soo biyahaas markay sifayaan koobka biyaha cabaysid ayaga ka gadaya kadiba waxa lagu dhigi doonaa waxa kala doofisin ariga Soomaaha xoolahiino dhanana ka nagu soo wareejinaysin maanta laga bilaabana ka doofineyna kadiba waxa lagu leeyahay maxay ahayd waa ina elaboradeyno dhanana ka nagu soo wareejisin waa ina waxaanu kala sameysin mid kale wadankaani ama baahna magaalooyin lagu tunto sida Sharm al-Sheikh oo kale in laga sameysto oo magaalooyin oo dhanba inta la dhisin waxa koowaad loo baahan yahay waa in wadooyinkii la dhiso wadooyinkii markii la dhiso ganacsiga istaad dhaafi kara tusaale ahaan geesaha waxa ku taala beerta East Africa ugu weyn oo ah beerta East Africa ugu weyn oo mid timirta bal annaka marka u fiirsina qaliiska nooga imaata timirta halkaas hadii wada laga jeexi lahaa ila garway maanaysa nidaam magaalooyinka kala tagaysa beertaas iyo ummada meelaha istigan baa laga gadan lahaa shaqo abuurisay u dhaceday waxa koowaad waa in wadooyinka la sameeyo waxa ku xiga caafimaadkii dadka iyo adeeg in la sameeyo dhulkan kemikalada iyo sunta gashay waa in haday koow laga dhaqa waa in balaastiga laga soo intaas oo dhan lama sameeyo kasbe waxa u sameeyaan wax adiga lugta ka goynaya waxa sameeyaan waxa kamida in lagu yiraahdo waxa la dhisaya dekedo todoba deked baa la dhisaya tan imaaraadko kala leeg ya u baahan adiga waxa lagu gelinaya unnecessary debt wuxuu kala sameeyay Chinese ka kamid ah wadamadan ku yaala maxay ahayd asaga dariskiisa mid kamid ah wuxuu u dhisay ay laboratory ugu caalamisan adduunka mid kamid ah oo weynaanti ka badatay hal diyaarad baana maalintii kasoo tagta soo isticmaalan bayna garan lahayn marka annaka waxaan oo kale uma baahnin maxay ahayd waxa Saudi-gan waa lagu soo maray in hadii loo tago la yiraahdo waxaan ni keenayna warshadaha lagu sifeeyo qashinka iyo warshadaha saana waxaana lagu keenayaa midii 7-7 sano ka hor laga soo gudbay markii intaas oo bilyan lagaaga qaataa waxa lagu leeyahay 2 sano kadib mid kale cusub baa soo baxday oo highly efficient ah oo energy yar isticmaalaysa waa in hadda ay koow lagu upgrade gareeyaa haddana bixisa maxay ahayd intaas oo bilyan marka arintan oo kale markay dhacayso Hassan oo kale familkiisa waxa la leeyahay uu og yahay wadanka inuu bahar gelinayo lugaha uu gelinayo asagoo kale dhowr bilyan ba gacan jeebka loo sii gelinaya oo familkada taajir la leeyahay waa waxa koowaad ay sameeyaan ya waxa la leeyahay adiga familkada taajir baan ka dhigeyna haduu diido Soomaaha waxa la leeyahay dadkii waa lagu gudiray ama annaka ku dileena ama dadka lagu soo diraya oo waxa la leeyahay dadkaadi baa dilay Hassan gees baa loo la baxay maanta gees baa loo bukabukeysanaya garateemda ila tahay marka arinta ma yara dilkan islaynaya Soomaaliya bal joojiya inikii baan idii soo dhigtay halka mid maanta ku fakanaysiin xogaan idigu tartiibinayo waxa laga cabsanaya hadda arartiin inaad ruushka u gashin ama shiinaha inaad u gashin
labadaas yade maanta ayna joogi lahayn mar hore hawadan lagu cunay lahaa. Dadkani waxa sameeyaan waa kow in adiga mukraalmadow laga noqdo, waa labo in arooshooda shaqaystayaal lagu keensado oo adiga lagu qumaadaya arooshooda shaqaystayaashaas. Waa haddee labadaas ay shaqeyn weyso buggaas uu ka hadlo, buggaasna waxaa ka hadlaya oo qarayba waa nin ayaga ka mid ahaa oo ka qoomameynaya waxaanu sameeyey adduunku wuxuu ku sameeyey. Waa midda saddexaad isla ciidankooda in lagu soo geliyo sidii loo galay Iraaq oo kale, in lagu soo geliyo ninkaas la dilayna oo Iraaq lagu dilay buuggiisa uga hadla uu leeyahay wuxuu diidana shidaalka sida Sacuudiga uga gadayaan oo kale uu diiday inuu uga galo oo saas la yeelo. waxaa ka mid ahaa maxaa ahayd wadamo badan oo South America oo lagu dilay madaxweynayaashooda markay wax diideen, Nicaragua oo kale ka mid yahay, Ecuador oo kale ka mid yahay, Panama oo channelkaasaas loo sameystay. waxaan oo dhanna waxaa sameynaya shirkadahan hadda lasoo dirayo oo dhahaya magaalooyinkaas baa dhiseena, baa waxaa la leeyahay hadda waddankaadi baa dhisan, waa inaa xoolaheena noo soo celisaa. markaas waxaa lagu leeyahay seeba ku gadi kartaa, markaas waxaa lagu leeyahay oo shidaalka soomaaha meesha lacagta ka keenaysid waxaaba lagu saaraya mamnuuc inaa shidaalka adduunka ka dhoofisid. haddaad rabti inaa shidaalka dhoofisid waa inaa anaga horta waddanka lagu soo wareejisaa. yacni adigaaba mukulaalmadow aanan inaba caadi ahayn lagaa noqonaya. haddii wadooyin lagu dhisanayo wadooyin tayara laguma dhisayo, adigiioo dhan baa lug in lagaa gooya mahel lug lagu karayn. haddii deynta lagu siinayo wadamo raqiis u sameynaya jira, meeshaas lagu leeyahay ee laboorkaas lagu dhisayo ayaka 3 bilyan ay kugu dhisayaan, shiinaha mise turkiga wuxuu kugu dhisayaa maxay 500 milyan oo kale. aad in waxaan looga fiirsado, waxgaradka waa inay ka hadlaan, shacabka waa inay ka hadlaan. haddii annaka wax ee dhacaan horta annaka haddaa budlaannahay haddaa qaatumadnahay meel waa u go'i karnaa. meesha barada ugu daran maanta soomaaliya ka haysato waa koonfurta, Tiber Xanweyn iyo Isaaqa. Xanweyn waa inay dantooda gartaan, haddaanan rabin doontan quuseysa inay la degtaan. hadda horta isdagaala inanka mareexaana gees iska laaya, haddii aynan rabina walaalayaalow annaka intaanan xuduudeena xiran oo gees aanan u bixin, bal walaalayaalow doontan degaysa isku daya inaa biyahan ka qaadin. taasi markaa uga baxo Xasan Sheekh baayo arooska hal waxyar ka sheegaya, waxaa leeyahay xasanow mashruuc kasta wadanka waa xirte, mashruucii dixiriga haddii la yidhaahdo, mashruucii baranbarada, mashruucii daqsiga, mashruucii xabaalaha la feganayay, mashruucii eelaboorada, mashruucii calowleyda. marka wax kasta markaa xirtay hal mashruuc baa banaanaa. horta ballan waxaa qaatay inaa jihaan somahayn gabadha la guursanayay, inaa jihaan aniga haddaa igu dartid mashruuca kon maxay ahayd bacaha laga isticmaalo masagawaaya cawsweyn iyo kininiyaasha laga cuno, mashruucaas waxay ahayd aniga jihaan inaan noo xirtid oo milyaneera ka noqono isguursano. ballan la-aantaadi baa meeshaana dhigtay. marka abtii mashruucii bacaha iyo kininiyaashana ma dad kalaa la aaday xasanoo? abtii macaan naga daa cayaarta. intaasaa uga baxa haddaan su-aal ii qabin maanta. aad buu u mahadsanyahay walaalkaasi isaga studio Southern Media Corporation war fikraddiisi ku soo bandhigay iyo ma arkaysa macnihii waxa uu Soomaali ku biirin karo. waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh waqtigiisa uu noola wadaagay. walaalayaal, dad kala duwan ayaa doonaya inay studiyan ka hadlaan, jaanisna waan usiin doonaa haddii ma arkaysa Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. dadka kale waqti weeye ma arkaysa macnihii dadka Soomaaliya jooga waxaan u malaynayaa hadda salaada maqribka inay u joogto sida aan qiyaasayo, laakiin dunida kale waxa weeye dadba maalin ay u tahay weli ma arkaysa macnihii waqtiyo kala duwan ku jira. si kastoo ha ahaataba dhagaystayaal, ina soo wacay ayaan jaani siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. dhagaystayaashaasi walaal baa hadda dib u soo noqday Sacuudi Arabiya. salaamullaahi calaykum. salaamu calaykum maalin. telefoonka waa ka fogtahay, qadkaagana wuu xumaaday. waa lagu maqlayaa hadalkaaga kala dhigdhig ha lagu fahmo. telefoonkana sida hadda ugu hadlaysa wax ka bedeli. u dhowow telefoonka. haye way ba daawadayaashi salaame garaati salaame
مداوي عبدالعزيز حنا غشدا حنا غدي من كوتي ورتب ولي كم وقت نايبا كورا رنايني أنا لفت كرا حال تلوسي حال تل تل ما هو وي بتاع دورشة أنتيوس أنجرة دورشة أنتيوس قبضة واي أو فيري حال بيلا لما حال بيلا ده ميلي وي بوا الشركة اللي جرى حال بيلا تافدي ميلي الدولة الصومالية يا يا لك أول أي معين الدولة حال بيلا تلا معين ونديني معرفنا بأن وي بفلان لفت كرا دورشة أو أنتوا أبصر فيري حال سنة لسيان غوراي حال سنة وتشوس منا وتشوس كبحال عاي يا تاسل عن أنت دوري شو أبصر باي بوا نفط كر باي وين حسن شهاد محمود ماذا وين الصومالية ما هو جاب كوره ده نقدي كان كلا وين أنتوا كلها فاي أفجوي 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 سيفتي ولا وين دول سارن عادي دوقاديا مانت يا يا كورس إذا سيفتي ميلا وريك دي مركن ده هوا بعدي دمشيال الأقرا أنا نوي بام حرواس قولة على قولة من غير لا تان نوي بولا بيشون دي هذا بوف هذا ساد ساد هذا أو بنيات أو كلا هذا أو دون أننا كتورت ساحة ما هرب قوي نوي بان كباري ولا وين أسوريان أنت أسوريان بوف كان بديوس حكا هو هجيز يا نوي با ما يب نوي بقرب حاله نوي بلا هوت في بقريت هذا كتب عندك كدولة ملية ده إسلام كدولة ملية لأنه ما فيري قبل الله كلا دراويشته ملي أو أبني يا وبا سواه دراويشته دراويشته سواه مركم شبه أنا عصوا بالك ديبا لكنيبيا لأن دراويشته كوفر قلبه على كوفر قلب قلب أنصاره خوارج يرتوا يكوني بي ماي ماي قبل كاس ماي بوقت كوفر قلبات بنتين كتير سنين هوت يا مسنين دكا مركو با راي ابغوي انت اسم اسك ديتان انت تتا انورتا وقتي بن ادا انورتا اوكان اسك ديتان اول بوا توبر اندرتا وي بوا كوفر قلبات وي قوسلاني سيدي ولول لين غرب تور مي غرب تور مي قوم يرن دراوي ميلما شناو لاها ده ميل دول نمنت انجرنا دي حقيقه وا وا ارغاي كان كلا وايبا دليار اسمي لك عاشوقي او دليار ايدما بن هاي وايبا اوتري اوديال ادوك اوديا غوبي اوديال كان كارت وايبا قوس ان تي دي ولا راو قال دك يو هاي منا ناني قشاشو تك كلاني جي اورتي يا يا اوتري كان كلا دورشه وف اي اوتي انت كدياس انت جيجا ميا مدي كورت واي ولا اوس حسن شيخ محمد فراك لجر way baa wali wali us shalay samay us diiday wal ku xuma faraka la jar markii us way baa qabeel uf way qabeel waa uf markii dilay garay us may meela la wareegay way baa mugo uu ko mugo hayaabo uu ko meesha aniga anigu usbo ho haya tale shibo aniga anigu usbo ho markii us laay wala us faraka yari war si aayan markii wala us shalay diiday wal ku هو فراز شغله جاري دوري دوري شو قف إيه قط ملك قف سماس مجرته وياه ودنك مقدسه مقدسه بس بنادر بنادر بدأ أبني هاي وشاب كي كره لكن أما هاي أنت كقف سماي ها نزخيوا نفط جرال قام منا كوي لكان وين بره آمن من لو شن دني شن قام الأشياء كورن أبو الأشياء كروا وين بره دور شدنا قف سد تاسع تاسع على تليلان أدي أبو مهسيا ورالكا إسجا استوريا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن إنه جو الرماي جرو كتاع جاي هاي وحولي هاي دقمة أفجوي قبل كشبة إلا ده هوسة ضد كواينا إس أبابولان نكستو قري قادي كرا مارك يسوى إنه الدجا لما إسبار استياش وإن أي لا الدجا لما وحاسد مدن ما أنت يبيش هبر قدر إنه الشيران إسلام مارك أنا جو أنا إيكو جارين قف أن هبر قدر أهين هدو قري كقاطو دقمة أفجوي جوده هذا إن مدح لقت توكتو aragtida lagu dilo go'aankaasi ay qaateen beesha habargidir mana qarinin maanta ay way soo qoreen waxay yiraahdeen afgooy laga ma ogolaan karo in nim aan u dhalan markaysa habargidir uu qori ku qaato hadii qof kale oo Soomaaliya meeshaas qori uu ku qaato madaxa laga toogto marka mar hadii xisaabta meeshaas ay joogto banaankana ay taalo waxay ila tahay markaysa dadka reer afgooye ee shacab oo raisan madax iyo majaba dhamaan hubka inay qaataan sida ay diinta nagu tiri inay isdifaacaan way account tahay
قف جنتن أي لو جرجارا سومالي تسيدا سيدا هذا ولا وين مركز دجال أي جلين مركز سكدب أي مركز سمعنيه جرمت أي حلان سنحنا واسداسي نبي محمد عليه الصلاة والسلام دعوة مركز دقائق ليري مركز كدب أيام مركز سمعنيه بدر مركو استاجي ملاك تمركز أسودكتي نصر يكر وأوقت هاي دجال كي أبي جهلي تيم كي مركز سمعنيه دول بيجودي دوني إني سوا أفجران مركز سرير تيدان جيفار دول كلي حريه والراحيسان ياه لي حريه شيلن مديبا ياه لي حريه دمشم أقولي إن أنكر راحيستان ربا بقرطوين وشاجنا ياه that doesn't function الدون كسيدا سهدو مشقيه يعني أفلقات دو ماركيس ورالك عاجي عاد عايسونا ماركيس وحبكم بقاريسي الله كبقايا كنكو دلاي نصيب در أدوين واحد